إذا ماذا قالب كسيدي جمهورية السومالي لان ايا قعن براكو قبان دورا مقالة الله سعان وضي حارون تقوبل كسول ساعدها فوضي نقصو هيا ساند عصرياها وانجيهيغا السومالي دا اولين ايا يكو قلبي سينيهين وحان اللقو لما عامل دونا حيالة دعو صبو وانا يهوري وارك هو انتفري سمادة كولي قيبة كميدا مقالة دن دينا عكالين عيدا مولا يو بوليسا او لغسو داد قريي كوبالان ايا سو قاري مقالة الله سعان وضي حارون تقوبل كسول kuwaasi oo noqonaya gurmadkii ugu dambeeyay ee ay helaan duubabka siyaasiyiinta ee isu bedelay iyo xulufada bariga sool saraakiil sarsare oo ay warbaahinta xuquuqaha la xidhiidhay kana tirsan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa noo xaqiijiyay xilliga uu hawlgalku bilaabmi doono iyo amarka ay haystaan oo ah mid aan soo laabasho lahayn warbixinteenna ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka sool ayaa dhinac u raaci doonta saacadaha fooddaynu ku soo hayaa إذن كغالب كسيدة جمهورية دا سومالي لان او ساند عصرية كو غالبي سنسيدة او كالنا استعمال ايا حيالادو عصوب او آن هوري لو عرق ايا وحا اي او ديار سنيهين هاو القلقي او قدن بي اي كله وريق اللي هاي ان فريسي مادا اي هو انتو كوري اذا هاي مقالة الله سعان او دي حارون تقوبل كسول قايبة كميدا ديار قرو ان مدى سعودي او خمرضاي سن ايا انا وقت غان حادر كا اه جبدي سي لسو غاري سومي جيستياشا كسوغان فريسي مادا مغالا دالله سعانو دوليت كيدا ايانا وحا اي هايستان سيدا يلا ورديو هوسي او حقوغا لي نو حقي تيين امركي وقدن بيسي او انصوالا بشالا حينيو سيدا او كلين اللو وريغان فريسي مادا هو انتو اي هالكاسي كوليليهين دينا عاكلين حلوفادا باريغا صول ايا وحا اي صوتات كوريين عيدا مو ليو بوليسي اه مغالا دا كسمايو inkastoo aanu qorshahaasi sidii loogu talagalay u fulin hase yeeshee qayb ka mid ah ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood kuwaasi oo sida ay la wareediyadu noo xaqiijinaya noqon doona gurmadkii ugu dambeeyay ay helaan hoonta magaalada Laascaanood ee ciidanka qalabka sida jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo horjeeday dhammaan bana wax la adkeeyay dhaqdhaqaaqa magaalada Laascaanood iyo wadooyinka soo gala kaasi oo ay gaaf wareegayaan إذا ماذا قالب كسيدة جمهورية دا سومالي لان او وقت غان حادر كا اقو آن كودو يهيين اي غعان براكو قبتان قيبها اي كسو غان يهين إذا ماذا هو انتاهي اي مغالا دا لاسعان او دي حارون تا قوبل كسو يدو اي مروال بقعان سر ريين إذا ماذا سومالي لان مرك اللو يغو تابا براحان سانا دهان يسيدو اوكالي حيلا دا ها ديرير تاها او اي كوهو ريان ايا تاسي وحكو سو بيران wiiqanka awoodeed ee ku yimi xulufada bariga sool iyo rajadoodii oo soo gabagabood tanina waxay suurto gelinaysaa in ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay u soo celiyaan noloshooda shacabkii magaalada deganaa saraakiil sarsare oo ay warbaahinta xuquuqaha la xiriiray ayaa waxa ay u xaqiijiyeen in saacadaha soo socda ay ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland qaadi doonaan tallaabooyin aan hore loo arag kuwaasi oo ay kula wareegayaan dhammaanba fariisimada magaalada Laascaanood ay ku leeyihiin ciidamada hubanta intaasina waxa ay ku dareen inay go'doon ku jiraan waqtigan xaadirka ah oo dhammaanba wadooyinka magaalada soo gala ay xiran yihiin wixii wararka ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed